عظيم جاء من وحي الإله، وكأن نورا قد أضيء لمن هدى. صارت به الدنيا تسير بمنهاج، نور على نور على نور هدى. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسور دوا برنامج كني بيرت رمضان وحلقة تنتي كوريسي وحنو كغشة كهني وما حي البحنمو حنو كغشة كهني يشرو ده البحنمو ده لقدوني برنامج كنا نوح سيد بس عندنا برنامج كاهرة and وحنو يمك كورم بدونا البحن مدو تلمامها جار كيلاده أما خصائص الحضارة وحيالها جار كلاته البحن مدو تاريخي هندو وحيل هذه المركة البحن مدو الدنيا إلا جورمه البحن مدو وحيلاده ليح قطب أيه تلمامها جار ككوتها كمذا تذكر اللاتين كوحقوق روا وحقو سؤوريا كلمة ده غريبس ويلوجد ويجيهدان لحدي قضب أي كهومنيد أو متكست حرف الكهوبات لجس وقعته محاوجه الرئي البحر مدو إن دول هيسطو دول هيكبل عبنتي دول هيكبل عبنتي إن هيسطو لبا إن الدين له هاي أو دول دين لو دين براكتس كرايا أو دين لو كنا قمو إن هاي صدق دت كاسي إن دت فنك يا أرتيس كا يا وحلا متكا دت كهرو مرسن إن يهين أفر إن النظام السياسي أي لا ذهاي شن إن النظام دقاله أي لا ذهاي لح إن النظام بلشو أي لا ذهاي لح ذا قطب شرد وآ أياف شرد وآ البحر ما مشرتو البحر ما بلادينه واسكس عطا هداي تايتو إلى هاي دين ولاي سود شيء يتودد كسم يستعمل dad kale baxnimooyinka hormoodka waa ama ilbaxnimooyinka ilbaxnimooyinka kale soo gaara seeskooga waxa kamid ah inay diinta ayaa kama waxyaalaha gaarka sifooyinka leedahay ilbaxnimadu waxa yiraahdeen waxa koow u ah ilbaxnimadu waa ilbax al insaniya bini aadamtinimo maadaama bini aadamka ay xidhiidh ilbaxnimadu leedahay oo bini aadamku ki sameeyay ilbaxnimada u yahay markasta insaniyadu kama baxso ilbaxnimada haday insaniyadu ka baxsan tahay iyo dadnimadu haday ka baxsan tahay taasi ilbaxnimo ma noqonayso tilmaamaha kale leedahay ama sifooyinka kale leedahay waxa kamid ah inay dadku bartaan wixii hore ay ku xidhiidhiyaan waxa cusub ay joogaan oo sii odorsaan mustaqbalka intaas oo la isku xiray ayaa ay ilbaxnimada sifooyinkeega kamid waxa kale oo kamid sifooyinkeega bulshooyinka adduunka way ku kala duwan yihiin diimo kala duwan bay haystaan midabyo kala duwan bay yihiin dhulal kala duwan bay ku nool yihiin casriyo kala duwan bay nool yihiin marka ilbaxnimo ilbaxnimo lama mid aha markasta wax kamid a way ka midaysnaan karaan laakiin iskuma eegaan karaan wax kaloo kamid a ilbaxnimada sifooyinka lagu yaqaano aayar aayar bay u dhisantaa aayar aayar ayay u dhisantaa wax meel kaleytu ka yimid marka mujtamac kale qabsaday ma ah ee wax weeyaan waa mujtamaca dhexdiisa ayay ka unkantaa ay markaasi kor uga socota ilbaxnimooyinku waxbay kala amaadaan marka waa qodob ka mid a sifooyinka ay ilbaxnimadu leedahay waxaa kaloo ka mid a qofka bini aadamkii kama dhex baxsan karo ilbaxnimadiisu siday tahay bulshooyinka nin kastaa meeshu ka soo jeedo ayuu ilbaxnimada haysta innagu soomaali ahaan soomaalida inta ilbaxnimadoodu gaadhsiisan tahay uunba jiritaanka dadkeennuna u noqonaya way naga duwan yihiin markaynu afrika sii dhex galno markaynu yurub tagno markaynu maaragtay caalamalcarabi tagno dhammaan dadka ku nooli way ka duwan yihiin ilbaxnimadaynu inagu soomaali ahaan aynu leenahay marka lixdaa qodobna waxay ka mid yihiin sifooyinka ay ilbaxnimadu ay leedahay bini aadamku ilbaxnimada xidhiidh kula leeyahay laba meelood baa ugu waaweyn ay dadka ilbaxnimada ka warrama yidhaahdeen labadaa meelood waxa weeye marka koowaad bini aadamku waxbuu ka kasbadaa ilbaxnimadiisa innagu
dadkeenii inaga horreeyay siday u noolaayeen ee noloshooda ay u maarayn jireen qaybo badan oo ka mid ah iyagaynu ka kasbanay aynu ka helnay marka insaanka qodobadiisa waaweyn waxaa ka mid ah ulbaxnimada ka helo maadaama uu yahay kaanil ijtimaaci u yahay insaanku noole bulsheed u yahay hadiyo jeer wuxuu la falgalaa deegaanka uu ku nool yahay deedna wuxuu ka kasbanayaa waxyaalihii xadaaradii ayuu kasbanayaa qodobka labaad ee insaanku uu ka kasbado ilbaxnimada waxa weeyaan dhaxal buu ka helaa dhaxalkaas waa maxay khibraadkii nololeed fankii saqaafadii ilbaxnimadii kale way qaabkii waxu maamuli jireen dadkiisa ka horreeyay dhammaan waxaasoo dhan oo sidaynu tilmaanay la isugu gudbinayo qoraal la isugu gudbinayo ayuu qofku ka helaa marka tilmaamahaas ayaa ay leedahay muqawimaat alxadaara tiirarka xadaaradu ku taagan tahay maxaa iyaguna ay yihiin waxay dee ilbaxnimadu sida ay nooga sheekeeyaan dadka taariikhyahanadii waxay idhaahdeen afar qodob bay ku taagan tahay afartaa qodob waa nidaam siyaasi nidaam maamul weey almawaarid iqtisaadiya waxa weeyaan inay helaan resources meelihii ay dadku ku noolaan lahaayeen inay helaan mabaadi khuluqiya mabaadi akhlaaqdooda iyo dhismahooga iyo jiritaankooga iyo ka shanaad oo ka afraad oo ah inay helaan alcilm waalfunuun aqoontii inay helaan afartaa tiira waaweyn ayay markaasi ay ku taagantahay markay leedahay mawaarid iqtisaadiya bini aadamku kuma noolaado meel aanu waxba ka helin meel saxaara ah oo aan lahayn biyo oo aan lahayn baad bini aadamku ilbaxnimo kama abuuri karayo wuxuu tegayaa meelaha webiyada ah webiyadu ka bilaabaya casrulxajari haddii dib loogu noqdo waqtigii stone age haddii dib loogu noqdo dadku meelahay noloshooda ka bilaabeen waxay ahayd webiyada dhinacyadooda ayay ka bilaabeen webiga dhinaciisa markaa beertii bay ka falanayaan deedna way degayaan dad badani markay degaan nidaamkoogii maamul bay samaysanayaan nidaamkii maamul markay samaystaan waxay samaysanayaan waxyaalihii kala xadaynayay waxay samaysanayaan waxyaalihii khilaafkooga xalinayay waxay samaysanayaan siay cadowga iskaga xalin lahayn waxay samaysanayaan siay kooga baahan wax ugu qaban lahaayeen iyo waxa kale lamidka ay samaysanayaan kadibna halkaa maxaa ka dhalanaya waxaa markaa ka dhalanaysa ilbaxnimo ayaa ka bilaabmaysa markaad u fiirsato shiinaha boqortooyooyinkiisii gaboobay ee hore masar boqortooyooyinkeegii hore ciraaq dhammaantood iyo kuwa kale ee jiraaba meelahay ka aasaasmeen waa meelaha biyo fadhiisinka ama biyuhu ay socdaan ayahayd marka xadaaradu kol tiirkeegii koowaad mawaarid iqtisaadiya weyaan tiirkeegii labaad markaa muxuu noqonayaa tiirkeegii labaad wuxuu noqonayaa in nidaam siyaasadeed u bilaabo isagoo nidaam siyaasadeed marka hore lama samaysto laakiin marka hore siday u noolaan lahaayeen ayay horumarinayeen kadibna waxay ku xigsiinayeen markaa waxay ku xigsiinayeen inay ismaamulaan ayay ku xigsiinayeen halkaasi marka ismaamuliddu dhammaato waxaa bilaabmaya in ibdaac iyo waxyaala ibtikaaraat iyo waxyaala hore loo ay doonayaan bulshada inay noloshii ku hagaajistaan ayay keeneen beerihii ay gacanta ku waraabinayeen bay ka bedelayeen qaabkii ay markaasi u goosanayeen midha ama beerta u filinayeen bay wax ka bedelayeen kadibna kor bay u soconayaan halkaa maxaa ka dhalanaya marka aqoontii baa ka dhalanaysa marka aqoontii marka halkaa ka dhalato waxbaa la naqshadaynayaa dhismayaal baa ka bilaabmaya waxaa kamid dadkii waxay kala noqonayaan takhasusaad kala duwan ayaa ay noqonayaan kadibna markaas ay waxay gaadhayaan inay wax sawiraan waxay gaadhayaan inay dhismayaal qurux badan samaystaan waxay gaadhayaan markaasi inay samaystaan wixii hubabkii ay isticmaali lahaayeen ay dagaalada ama cadowga iskaga celin lahaayeen inay samaystaan halkaas baa waxay culimmadu yidhaahdaan taariikhdu markay sidaa u bilaabanto waa qimat alxadaara xadaarada figteeda halkii laga unkayay weeyaan ayay idhaahdaan marka xadaaradu qodobadaas ayay soo marta oy leedahay muqawimaat alxadaara ama tiirarka ay xadaaradu ku taagan tahay ayay taasi tahay waxaynu kusoo gebagabaynaynaa maraaxisha ay xadaaradu marto ilbaxnimadu iskama bilaabanto iskamana dhammaato qorshay ku bilaabantaa meel kalena way ku tirtiranta marka koow xadaaradu markii muddo jirto waxay abuurtaa baa la yidhi qodobka koowaada alindimaaj isdhexgal ayaa abuurtaa
qawaacidka aasaasiga ee nolosha dadku ka kooban tahay dadka kala duwan siday isku fahmi lahaayeen waxaas ayaa markii dambe abuurma marka intaas bislaato ayaa waxay leeyahay waxay gaadhaa marxalad leeyahay marxaladda bisaylka ayaa haddana gaadhaa taasina qabuul waasi hadaaradii kale wax ka soo amaahanaya iyadii baa wax laga qaadanaya bulshooyin kala duwan ba hadaarada ku abtirsanaya iyagoo kala diima ah iyagoo kala afa ayaa hadaarad kaliya wada sheeganaya kadib qodobka saddexaad waxay gaadhaysaa inay isballaadhiso alaabta ay samaysaa bulshooyin kala qaadanayaan isballaadhin fara badan ayay gaadhaysaa kadibna waxay gelaysaa marxalad loolan dhexdeeda dadku markay bataan maamulka isku qabsadaan ama maaragtay dhaqanka isku qabsadaan dhexdeeda ayuu loolan badani ka bilaabmayaa taasi waxay hoos u dhigaysaa inay ballaadhatay hoos u dhigaysaa waxay hoos u dhigaysaa inay in ay bulshadii had iyo jeer sii kordhiso ilbaxnimadeedii ayay hoos u dhigaysaa dabadeedna waxaa abuurmaya markaasi loolano arrin dhinaca gudaha waxaa abuurmaya inay damacyo dibadeed baa abuurmaya inay ilbaxnimadii qabsadaan waxaa abuurmaya qiyamkii iyo qaacidooyinkii ilbaxnimadu lahayd inay dadku intay ka guuraan caqligooga iyo waxyaalo kaleo duminku ah xadaaraddii dadkooga ay soo dhiseen inay abuurmaan intaasi markay dhacdo ilbaxnimadu waxaa ku timaadaa inxidaad decline inay markaasi hoobato oo ay burburto ayaa ku timaada kadibna waxay noqotaa waxay dhibano u noqotaa cadowga cadowgaa qabsada marka marka ilbaxnimada waa la tirtiraa meeshana waa ay ka baxdaa insha allah barnaamijka dambe ayaynu halkaa kasii wadi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh